wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay gudaha magaalada ceerigaabo khasaare dhimashahii dhaawac oo ka dhashay dagaalka magaalada ceerigaabo ciidamada c c kaatum oo gaaray qeybo ka mid ah gudaha magaalada cerigaabo ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya jiidaha duleedka magaalada ceerigaabo iyo aaga kala duwana barakaca dadka labada gidi ee magaalada cerigaabo oo sii xoogeysanaya iyo dadkii ugu badnaa oo saaka ka barakacaya magaalada cerigaabo dagaalka ceerigaabo oo weji kala yeeshay iyo dagaalkan oo kusii fidaya deegaano kala duwan gobolka sanaago awooddii ciidan ee ugu ballaarnaa gaarayaan aagag badan iyo abaabul dagaalo horleh oo ka soconaya deegaano kala duwan xoogtii ugu dambeysay dagaalka magaalada ceerigaabo ka dhacay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac iyo xaalka saaka ceerigaabo iyo deegaanada ku hareereysan ayaan kula wadaagi doonaa daawade intaaana gudogelin faafaahinta qodobadaasi fadlo muuqaalka laegtabo unaa sii sheer gareen saaiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshadan ugu sabiir daawade haday taha markii kugu horeysay aada soo booqatay janalka si aada marwliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibada xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada cerigaabo iyo agaga kala duwaneed duleedka magaalada cerigaabo ayaa kusoo waramaya in dagaal culus iyo habeenimadii xal ahaa ka dhacay gudaha magaalada cerigaabo kaasi ooay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkani kooban uu ka dhacay gudaha magaalada ceerigaabo habeennimadii xal ahaa iyadoo lasoo warinayo in khasaare kala duwan uu dagaalkani ka dhashay dhawaaqa rasaasta ayaa si weyn looga maqlay gudaha magaalada ceerigaabo habeennimadii xal ahaa iyadoo si weyn halkaasi uu dagaal koobani uga dhacay wararka ayaa tilmaamaya in habeennimadii xal ahaa mar qura laga maqlay xabad gudaha magaalada ceyrgaabo ka bilaabatay iyada oo si gaara uga dhacaysa gediga sida weyl xilligana ay dadka maamulka qaatumo u doonayaan in markaasi maamul looga hirgeliyo wararka ayaana tilmaamaya in halkaasi rasaasta ay ka bilaabatay kadib markii ciidamo ka mid a maamulka somalilan ay halkaasi u ruqaansadeen iyaga oo helay xogaha ku aadan in halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee dadka deegaanka oo abaabule ka wada gediga magaalada ceerigaabo wararka ayaana tilmaamaya in halkaasi ay ka bilaabatay xabadda waxaana si weyn loo maqlay rasaasta laysku adeegsanayo gudaha iyo duleedka magaalada ceerigaabo wararka ayaana tilmaamaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban oo udhexeeyey dadka deegaanka ee gedigaas magaalada ceerigaabo iyo sidoo kale ciidamadii ka mid ahaa maamulka somalilan ee halkaasi doonayay inay howlgallo ka fuliyaan ama markaasi ay weerar ku qaadaan xaafado gaar ah oo xiligaasi ay heleen xoogta ku aadan inay ku sugan yihiin markaasi ciidamo kamid a dadka deegaanka ee gediga dhanka iyo beelaha maamulka khaatumo oo halkaasi difaacyo adag kaga jir xaafadaha gediga kale oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dilal kooban oo loo geystay shakhsiyaad kasoo jeeda dhanka iyo beelaha maamulka khaatumo ea iyo dadkii ugu badnaa ee la soo baxay hubka fudud ee gudaha magaalada ceeri gaabo iyagoo si weyn markaasi uga fayijigan xiisad dagaal ee ka taagan magaalada ceerigaabo iyo sidoo kale dilalka qorsheysan ee maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga dhacayay gudaha magaalada ceerigaabo taasi ayaana keentay in dhaqaaqyadii kala duwanaa oo ciidamada maamulka somalilan ay sameynayeen iyo howlgallo lagu sheegay in ciidamo kamid maamulka somalilan halkaasi waxaana wararku ay tilmaamayaan in halkaasi uu dagaal koobani ku dhex maray labada dhinac xogaan keleyna dadka deegaanka ee magaalada cerigaabo ayaana ku soo waramaya in halkaasi ay xabaddu ka bilaabatay kadib markii weerar ay ku soo qaadeen ciidamo ka mid a maamulka somalilan mid ka mid ah xaafadaha magaalada cerigabo halkaasina ay rasaas xoogani ka bilaabatay oo isku adeegsadeen labada dhinac wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkani uu ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawax oo labada dhinac soo kala gaaray hubka fudud rasaasta noocyadooda kala duwan ayaana si weyn looga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada xeri gaabo oo muddo halkaasi ka socotay wararka ayaa tilmaamaya in dagaalka kooban ay halkaasi ka dhacay ay ku dhaawacmeen saddex qof oo ka mid ahaa labadii dhinac ee halkaasi ku dagaalamay iyadoo wararku ay tilmaamayaan in mid kamid ah uu ka soo jeeda dhanka iyo dadka deegaanada maamulka qhaatumo ama geddiga maamulka khaatumo halka laba nin ay e, kasoo jeedaan dhanka iyo ciidamadii maamulka somalilan ee weerarka halkaasi ku qaaday sida wararku ay e, tilmaamayaana ayuu boqor gacma yare oo ahaa wiil dhalinyaraah ayaa la sheegay in dhaawaca kasoo gaaray rasaastii e, ay ciidamada maamulka somalilan u adeegsadeen in ugu dambeyn u geeriyooday iyadoo wararku ay e, tilmaamayaan ayuu boqor gacmayare oo ahaa wiil dhalinyaraah oo kasoo jeeday dhanka iyo deegaanada maamulka qaatumo ama beesha warsangeli in markaasi uu u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray rasaas ay ciidamada maamulka somalilan adeegsadeen iyadoo wararku qaar ay tilmaamayaan in wiilkan dhallinyarada ah markii hore ay si bareera ciidamada maamulka somalilan ay u toogteen iyagoo dhaawacii halkaasi kasoo gaarayn uu ugu dambeyn markaasi u geeriyooday wararka ayaa xilligan sidoo kale tilmaamaya in wiilkan dhalinyaradah lagu dabiibaya gudaha magaalada cergaabo o ugu dambeyn ha, si, si, u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray mid ka mid a xaafadaha magaalada ceerigaabo gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo tuulo shire oo ka mid ahaa xaafadaha markaasi uu dagaalka kooban ka dhacay sidoo kale wararka ayaa tilmaamaya in dagaalka kooban ee halkaasi ka dhacay uu sidoo kale jiro dagaal kooban oo ka dhacay duleedka magaalada ceerigaabo gaar ahaan mid kamid a marinada duleedka magaalada ceerigaabo halkaasi oo ciidamo ka mid ah kuwacc kaatum ay weerar ku qaadeen mid ka mid a fariisimo ay halkaasi kula hayeen ama ciidamo hor leh oo halkaasi ay gaarsiiyeen oo ka mid ahaa ciidamada maamulka somalilan oo halkaasi difaacyo kagaciidamada maamulka somalilan oo halkaasi soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey wararka ayaana tilmaamaya in dagaal kooban uu halkaasi habeennimadii xal ahaa ka dhacay saqbarkii xalay ayaa la maqlay rasaas kooban iyo sidoo kale dagaal goosgoosa oo halkaasi ka dhacay wararka ayaana tilmaamaya in ciidamo ka mid ahaa kuwa ac e c qaatum ay halkaasi weerar ku qaadeen balse dagaal koobani oo halkaasi ku dhex maray labada dhinac wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac ay xilligana gaarayaan markaasi agagii ugu badnaa ee duleedka magaalada erigaabo halkaasi oo weli la isku horfadhiyo waxaana dhadhaqaaqyo xoogan si weyn looga dareemaya halkaasi ciidamadii e ugu badnaa ee labada dhinac ayaa kusii qulqulaya gudaha iyo duleedka magaalada cerigaabo halkaasi oo si weyn weli uga soconayo abaabula dagaalo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo si weyna u sameynayan labada dhinac gebiyy ahaanba maalinimadii shalay ahayd waxaa lagu kala tegay kulan si weyn looga hadlayay xaalada dagaal ee magaalada cerigaabo iyo sidii xal looga gaari lahaa iyadoo labada dhinacba ay halkaasi ku kala kaceen si weyna loogu kala fogaaday xaaladda dagaal ee halkaasi ka taagan iyadoo xilligan magaalada ceerigaabo ay gelaysa xaaladdii dagaal ee uga cuslayd iyo abaabulo dagaal oo weli halkaasi iska soo horjeeda dhadhaqaaqyada xooggan ee halkaasi ka soconaya iyo abaabulada dagaal ayaana kusii fidaya deegaano kala duwan oo duleedka magaalada ceerigaabo oo ay gaarayaan ciidamo kala duwan labada dhinac ee khaatumiyii maamulka somalilan ayaa ciidamo hor leh halkaasi ku daabulaya barakaca dadka labada gedi ee magaalada cerigaabo ayaa sii xoogeysanaya iyadoo dadkii ugu badnaa saaka lagu arkayo iyagoo baraka ka barakacaya gudaha magaalada cerigaabo dadka kala duwan ee shacabka ee kudhaqan labada gedi ee magaalada cerigaabo ayaana gebiyahaanba halkaasi isaga barakacaya gaadiid fara badan oo galbinaya dadka ku dhaqan magaalada cerigaabo o isaga barakacaya gudaha magaaladaasi ayaa lagu arkaya labada gedi iyo duleedka magaalada cerigaabo oo xiligan ay si weyn markaasi uga ambabaxayaan gudaha magaalada ceerigabo dagaalka ceerigaabo ayaa weji kala yeeshay iyado oo xaalada dagaalee magaalada ceerigaabo xiligan markaasi ay kusii fidayaan deegaano kala duwan wararka ayaana tilmaamaya in deegaanadii ugu badnaa ee duleedka magaalada ceergaabo sidoo kale aagag badan ay isku harfadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee, ee, ee labada dhinac kuwaasi oo dhadhaqaaqyo xoogan halkaasi ka wada gobolka sanaag awooddii ciidan ee ugu ballaarna ayaa gaaraya aagag badana iyo degaano kala duwan abaabul dagaalo hor leh ayaa ka socda degaano kala duwan oo kamid ah gobolka sanaag oo si gaar ah ay markaasi uwada degaan beelaha kala duwan ee kasoo kala jeeda deegaanada maamulka khaatume iyo sidoo kale maamulka somalilan oo si weyn halkaasi isugu haya wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada cc kaatum ee halkaasi gaaray ay ka si go-aan tahay in maamulka kaatumo uu ka taliyo gediga ay degaan markaasi beelaha maamulka kaatumo kasoo jeeda sidoo kalena halkaasi uu ka soconayo duleedka iyo gudaha magaalada cergaababa abaabulo xoogan iyo sidookale laabooyin gaa xiigaayaadayn beelaha kalau kaskasoo jeedwaraay siool timamay in si gaaa beelaha kala duwan ee kasoo jeed hakaas ee beelaha horsangeli iyo dhulbahante inay qaadayaan markaasi tallaabooyin culus iyo sidoo kale abaabulo la ciidan oo ka soconaya degaano kala duwan oo ka mid ah gobolka sanaag dhankaiyo maabulka somalilan ciidamadii ugu badnaa ee kamida maleeshiya beeleedyo horleh ayaa gaaray deegaano kala duwan oo kamid a gobolka sanaaga kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey halkaasi lagu arkay abaabulada yo dhadhaqaaqyada iska soo horjeeda ee halkaasi ka soconaya ayaana muujinaya sida labada dhamba ay markan uga go-aan tahay tallaabooyinka dagaal ay qaadayaan iyo qorshaha culus ee xilligan gobolka sanaaga ayaana mar e ka kale weji kale u yeelasha xaaladda dagaal ee ka taagan gobolka sanaag iyo sidoo kale tallaabooyinka labada dhinac ay xilligana ku dhawaaqayaan oo wa muujinaya siday uga go-an tahay tallaabooyin dagaal gebi ahaanba kulankii sida weyn looga arinsanayay xal nabadeed in <muchin> looga gaaro xiisada dagaal iyo dagaalada kooban ee halkaasi ka hacay ayaku kala fogaaday iyado labada dhanba ay qaateen tallaabooyin dagaal maamulka khaatumo ayaana qaaday go-aano culus iyo qorsho xiligan si weyn maamul looga dhisayo dhanka iyo gediga ay sida weyn u degaan beelaha kasoo jeeda maamulka khaatumo ama beelaha hartiga ee halkaa sida weyn u dega gediga magaalada ergaabo daawadayaal wixii xoga ee kusoo kordha xiisada dagaal ee halkaasi ka taagan xaalada dagaal ee magaalada ceerigabo iyo xogtii ugu dambeysay abaabulada guud ahaan gobolka sanaag waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinnada xiga ee aan halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa